بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. خيرت هذا النجدي جيساني سايب كسر دوادا ورك الظهر نما إيريديو هرجيسة قد بدأ ورك وقدر كرالة قدوميها محكمة سراء أهنا قدوميها قدقة عدالة دي سومالي لان هيا دارية حبين بوحلي سي يقو كبانانا تي قلها قوت دي سومالي لان قدقة إلى لنتا إيادة بقالك هانتدا قران كي أقرح وكيلة دي سومالي لان أيا قول الله يشي مسؤولين تزار سراء وسارة دي هرومارين تمالية دي دالك نكتلنا هم ضنياشا قرح وكيلة دي سومالي لان أيا مانتا وربحين كدقة يستيحن ديبان دي قدقة هوزادك قدقة جوكتا دي قرح سي oo hawl gareysay muddadii goro weynuhu u fasaxay oo ku sugnaa idamada dalka Yemen ayaa ku eedeeyay kooxda xoojiyintu in ay si wadaan xadgudubyada xabad joojinta bani aadanimo halka isbahaysiga ay horkacayaan Saudiga iyo Imaaraadka kuna ay ku eedeeyeen kooxdani in ay dileen 19 qof oo muhaajiriina nin cadaan ah oo hubaysan ayaa rasaas ku furay dukaan ku yaala magaalada Buffalo ee gobolka New York ee dalka Mareykanka halkaas oo ku dilay ugu yaraan 19 qof oo u badnaa American madow ah halkaas oo FBI du ay shaacisay in ay furtay baaritaan galay dambiyo cusurnimo ayaa tiray degsanaysay kuwaas waa qaar ka mid ah qodobada wararka ugu doortay markana warkiyo fidsan warka dalka gudoomiyaha maxkamadda sare ahna gudoomiyaha gudiga cadaaladda Soomaaliland hay'ad dariyo xubin oo xisay jago ka bananaatay golaha guurtida gudoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland aadan haaji Cali Axmed hay'ad maanta oo taariikhdu ay tahay 15 bisha janaad 2022 ka dariyay Ibrahim Muhammad aw Axmed haaji Adam oo laga bilaabo maanta ka mid noqonaya mudanayaasha golaha guurtida ee Soomaaliland xubintan hala daariye ayaa buuxisay jago uu dhowaan uu baneeyay mudane Muhammad aw Axmed Haaji Adam taasi oo golaha guurtidu ay maxkamadda sare u gudbiyeen oo codsi ay ku dalbanayeen in xilkaasi loo dhaariyo Ibrahim Muhammad aw Axmed Haaji Adam si uu u buuxiyo jagadaasi banaanaatay dhaarinta kadib gudoomiyaha maxkamadda sare Aadan Haaji Caliha waxa uu kula dardaarmay mudanaha in uu qaranka ugu adeego si cadaalad iyo hufnaan ah waxaana uu la gabriyay in uu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi culus ee loo igmaday gudiga ilaalinta dabagalka yahantida qaranka ee golaha wakiilada Soomaaliland ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta maaliyadda wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Dr. Saad Cali Shirihe agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda ku xigeenka xisaabiyaha guud iyo agaasimo waaxidada wasaaradda maaliyadda oo kala ah waaxda miisaaniyadda waaxda hanti dhowrka gudaha waaxda kastamada waaxda maamulka iyo lacagta waaxda IT-ga ayaa kulankaasi iyagu haadir u ahaa ninka gudigana waxaa hoggaaminayay gudoomiyaha gudiga ilaalinta iyo dabagalka hantida qaranka mudane Mustafa Axmed Cabdullaahi iyo lix dhibaan oo ka mid ah gudidaasi kulankaasi waxa ujeedkiisu ahaa dhaqangelinta qodobadii ka soo baxay warbixintii xisaab xilkii sanadkii 2020-kii iyo soo jeedimihii hanti dhowrka guud ee qaranka iyo soo jeedimihii gudigaba kulankaasina waxaa xog faahfaahsan ka bixiyay wasiirka wasaaradda maaliyadda iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda iyada oo xildhibaanadu su'aalo ay ka weydiiyeen arrimo dhowr ah oo u baahan in wasaaradda horumarinta maaliyaddu ay cadeyso dhanka kalena mudanayaasha golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa maanta warbixin ka dhigaystay xildhibaanada gudiga hoosaadka gudiga joogtada ah ee golahaasi oo hawlgelay muddadii golaweynahaasi fasaxa uu ku jiray fadhigii maanta ee golaha wakiilada Soomaaliland oo shir gudoominaya gudoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa xildhibaanada golahaasi waxay warbixin ay ka dhageysteen gudoomiye ku xigeenka gudiga joogtada ah xildhibaan Axmed Xasan Cazowe waxaana xildhibaanada golahaasi wakiilada Soomaaliland u faahfaahin uu ka siiyay taakulayntii xukuumaddu ay ka geysatay gurmadkii abaaraha ee gobollada bari ee Soomaaliland iyo gobolka Muradujeec halka uu sheegay
sheegay in masuuliyiinta gudiga gurmadka abaaraha xildhibaanka xildhibaanada golaha wakiilada ay ku wargelinayaan in ay ka qayb qaataan taakuleynta iyo gurmadka loo fidinayo dadka abaaruhu ay saameeyeen maadaama abaartu wali ay wadanka ay ka taagan tahay dhinaca kalena xildhibaan axmed xasan casoowihi waxa uu mudanayaasha golahaasi wakiilada somaliland uga warbixiyey kulamo ay la soo qaatay gudiga gurmadka zuuqa waaheen oo uu xildhibaanku xusay in gudidaasi kaalin wax ku ool ah ay ka qaadatay arrintaasi suuqa waaheen waxa uu xusay in gudida suuqa waaheen iyo mas-uuliyiinta xukuumadda somaliland ay kaalin wax ku ool ah ay ka qaateen sidii loo daryeeli lahaa dadkii hantidoodu ay ku gubatay suuqaasi waaheen geesta kalena xildhibaan casoowihi waxa uu faahfaahin uu ka siiyey golaha wakiilada banka dhexe ee somaliland isaga oo sheegay in uu xiriir saaxiibtinimo uu la leeyahay dalalka ay somaliland jaarka la tahay sida jabuuti iyo itoobiya ciidamada booliiska ee magaalada oodweynaha ayaa soo bandhigay gaaridiiska uu diyaar garowga xuska maalinta qaran ee 18 May gudoomiyaha gobolka daadmareere iyo duqa magaalada oodweynaha ayaa saaka kormeera ku tigay wadada beerta hawde ee magaalada oodweyne halkaasi oo ciidamada booliiska ee gobolka daadmareere gaarada kaciyaar iyo dhoolatoos ay ugu diyaar garoobayaan xuska 18 May ay ku sameynayeen ciidanka somaliland ee gobolkaasi daadmareere ayaa halkaasi salaan ku siiyey gudoomiyaha iyo duqa magaalada oodweyne waxa ugu horeyn faahfaahin ka bixiyay uu diyaar garowga taliyaha qaybta booliiska ee gobolka daadmareere gaashaan la sare yaasiin falorin isaga oo sheegay in ay ciidanku ay muujinayaan diyaar garow ballaaran oo ay maalinta qaranka ee xuska 18 May ay sameyn doonaan waxaana u bogaadin uu diray taliyaha ciidanka booliiska iyo madaxweynaha somaliland gudoomiyaha gobolka daadmareere maxamed diiri iyo xaydi iyo duqa magaalada oodweynaha maxamed qaasali roobleha ayaa hadallo dhiirigelin iyo dardaaran ah ciidamada booliiska halkaasi uga jeediyay waxana ay sheegeen in ay sii carbinayaan ciidanka ka hor maalinta qaran ee 18 May waxana halkaasi ay ka sheegeen waajibaadka ciidanka qaranka ee ah ilaalinta ammaanka iyo la dagaalanka mukhaadaraadka waxana ay ammaaneen shaqada ciidanka booliiska ee somaliland ee gobolkaasi daadmareedha gudoomiye ku xigeenka degmada zaylaha cabdi islaan cabdillaahi roobleha ayaa ka hadlay u diyaar garowga maalinta xuska qaran ee 18 May iyo xaaladda guud ee degmadaasi ugu horeyn gudoomiye ku xigeenka degmada saylaha ayaa hambalyo u diray guud ahaan ba shacabka somaliland waxana ugu baaqay in ay si midnimo ah ugu dabaal degaan koob iyo 30 guurada kasoo wareegtay maalinta qaranimada somaliland isagoo shacabkana ugu baaqay in ay nabadgelyada ay ilaaliyaan oo meel ay uga soo wada jeestaan sidoo kalena waxa uu gudoomiye ku xigeenka degmada saylaha ugu baaqay bulshada ku nool degmadaasi iyo deegaanada hoos yimaadaba in ay si ballaaran ugu diyaar garoobaan xuska qaran ee 18 May una soo baxaan dhanka kale waxa uu ka waramay xaaladda guud ee degmada saylaha isagoo oo sheegay in ay roobabkii ay ka da'een kaas oo ay ku diirsadeen dadkii maadaama xaalad abaareed ay ku jireen laakiin waxa uu sheegay in roobab waaweyni aanay ka da'in welina ay jirto baahidii bulshada waxa ugu baaqay dadweynaha kala duwan iyo xukuumadda baha in ay caawiyaan dadka jilicsan ee taakuleynta u baahan waxa wasaaradaha beeraha iyo xanaanada xoolaha ugu baaqay in ay dadka xoolo dhaqatada ah iyo beeralayda ahba ay caawiyaan si ay u soo saaraan wax wanaagsan warkaasina waxa uu ka soconayaa radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland wararka dibadda ciidamada dalka Yemen ayaa ku eedeeyay xoutiyiintu in ay sii wadaan xadgudubyo xabad joojinta bani aadanima halka isbahaysiga ay horkacayo Sacuudiga iyo Imaaraadkuna ay ku eedeeyeen kooxdani in ay dileen 19 qof oo muhaajiriin ah ciidamada Yemen ayaa sheegay in kooxda xoutiyiintu ay 8:40 saac ee la soo dhaafay ay geysteen 105 xadgudub oo ka dhan ah dagaalka danka ciidamada xogaga halka Yemen oo ka dhacay afafka hore ee Mariba Al-Jawf Zada Hajja Al-Hudayda Ta'ziz iyo sidoo kale Al-Dalic xarunta warbaahinta ee ciidamada Yemen ayaa sheegay in xadgudubyadan ay ku kala duwan yihiin ujeedooyinka lagu doonayo iyagoo oo adeegsanaya bambooyin lagu tuuro iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan droniska dhanka kalena kooxda xoutiyiinta ayaa sheegtay in ciidamadoodu ay saacadihii la soo dhaafay ay 103 xadgudub oo dhanka ciidanka ah ay ka geysteen aagga Mariib Xajaaj Zacda Al-Jawf iyo sidoo kale Al-Dalica
nin cadaan ah oo hubaysan ayaa rasaas ku furay dukaan ku yaala magaalada Buffalo ee gobolka New York halkaas oo uu ku dilay ugu yaraan 10 qof oo u badnaa American madow halkaas oo FBI iduna ay shaacisay in ay furtay baaritaan galay dambi cusurnimo Stephen Blongia oo ah wakiilka gaarka ah ee FBI da ee Buffalo ayaa sheegay mar uu shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Waqooyiga harada Ireland ee u dhow xadka Canada in ay dhacdadan u baadnaayeen in ay tahay dambi nacayb iyo kiis xag jirnimo oo cunsurnimo ah gacan ku dhiiglaha la sheegay in uu dilka geystay ayaa isla markiiba laga soo qabtay goobta uu falka ka dhacay waxaana lagu soo oogay dacwada dil bareer ah waxaana la dhigay xabsiga booliska iyo maamulka garsoorka deegaanka ayaa sheegay in uu yahay 18 jir cadaan ah oo ku labisan dareeska ciidanka kaasi oo sitay jaakad iyo koofiyad iyo kamarada uu dambigiisa si toos ah ugu baahinayay internetka 10 qof ayaa dhintay ayaa wari taliyaha booliska Buffalo Jeff and Garmanica oo koob iyo 10 kalena oo madow ahna dadkaasi ayay ka mid yihiin warki oo ka dhageysanayseen radio Hargeysa codka jamhuuriyadda Soomaaliland akhyaarta hawada naga dhageysanaysay waa naga intaasii wararkayga dambeyha ayaa dhageysayaal aad la socon doontaan saddexda galabnimo iyo